هذا جلالة شرعي هذا وديك صوي رايح اللي بان عبد الرحمن شار وكير تري يتكد بالبرية قبل كا تطوي نحن كنا قبل كا صاحي هذا الكا صوي رايح سيدور كا بسم الله الرحمن الرحيم هذا الكا سوح وهذا التلقافة هذا القفك وابوه متغير مساحل أورن ما ينتهي نكاسي مسؤولية يحل أهيو أو أبدو أهيو أيو كلها لي عقل جاون أيو كلها لي wax ay mutaysteen reer dadka gobolka degan oo maanta lagu raa iimaan laan ba haysa ayaan daray tahay waan xaal baan ka siinayna xaal baan ka bixinayna waxaan leenahay arintaasi hadii dadka uu ka soo jeedaan ay ka bixin waayaan apologize inay apologize ka bixiyaan weeyaan arriga arin lagu la socdo maaha waa arin fikirkiisa gaaran gaaban ku kooban waxaan leeyahay magaydo gobolka saaxil waa meesha Soomaaliland laga dhiso waa meesha Soomaaliland ka dhisan tahay waxaan ugu baaqayna dadka farfaraynaya ee rabshada doonaya inay ka huriyaan ee dadka reer saaxil ku aflagaadeenaya wax aanay ahayn ha ka daayaan aad iyo aad baan maasan xildhibaan waraysigaad ugu siisay xarunta golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa